الله خير الشيخ أقول أيان هايستا كدب أدير كود أيان غورسدي بل سمر كيبا ووتغي شان سنو أيو مقايا هاي بيلنا إمسيو محايا لا قبل ناس خير كقبتا وصبر سو عرورتي أقول تكورينيسا لنكا سيدن ببو غلاي بحوي daadi adigu waxa sabreeso inta iimaanayna aday ku jirta waxa ku furan fasax la ka fasaxanto iska fasaxdo maxkamada tagto mid labaad xuquuqda aad ku leedahayna in lagaaga qaado weeye inta maqnaa aadan iska fasaxin marka hadaa sugeysana waxa weeye aday ku jirta oo adaale xaqaas masruufkina wasiib badanaya hadii ay kula noqotay inaad iska guursato oo ninka aad sugi karayna waxaan kugula talinaynaa meelaha maxkamadaha tag ee sharciga ah warqad bay ku siinayaan waa ka fasaxayaan ninka ha sugin mid kale ninka waxaan u dardaarmaynaa ilaahay inuu ka cabsado waxa sameynaya haweenka yaani dulmi badan baa lagu hayaa waa la iska beersadaa waa la iskaga tagaa waa ninkii qaad buu cunaa wax kale uu cunaa la soo xidhiidhi maayo guursan maayo furi maayo oo ragga kale u fasixi maayo waqtigu ka luminaya haweenkana saan ognahay dhalmadoodu waqti bay ku xadiisan tahay ragga iyagu aan waqti lahayn haddana cudur ku imanin marka saasaad sameyn insha allah billahi tawfiiq jazaakallahu khayran.